أديت وما صدق مثل قدوم يا طبعا واحد سوور قد كبح سيتيجي تاجع على قد له مجال ده بلدوين جوا الكهيرة مرك اللي جي ما دو دين عيادة بدنا نتكلم واحد سي إن عيادة كل إنتان إن كان عسكر الحراي مجال ده إن بندو كجرتي إن قد بدنا مدحوينه عيسان هين بدي للسوق أي مرك دن كاس اللي جي ما دو طبعا شرحات قد كبح سي على قول له مدة عاد كنت المنطقة هنا أفريقيا توم بلود بكر بدن تهاي ببلد وينك مغنا وحيابه وسوي اللي هي هي أما طبعا وررك ده حافز كده بس لقيه لا يعني تلمع بينه حكوك عاين مدحين وسن ربين إنه سوق حوجة وكوجة على مجال ده بلد وين يحرن تبع جول كهيران أنت سو طبعا شاتجي سعيو magaciis guud dagaal guud oo hirshabeel la halkiya oo ka dhici lahaana ay muhiim tahay in ugu yaraan wax badan ka baaqsan karo marka soo laysma dhig kareeyada lafteedu cala guud laawe muddo 14 bilooda waxa uu ka dhur sugayay in reer baladweyne ay aqbalaan xukunkiisa in madaxweyne hirshabeel la yahay magaaladii baladweyne ku soo dhaweeyaan gogoshana lagu wada hadlo taas muddada intaan leeg in jiitanka intaan leeg soo lagama dhaci karto ama la isma weydiin karaan ay qaadatay in madaxweynaha laftigiisu uu rabay uu san rabin inuu saxo ugu gale ka soo dhamaatay ugu yaraan muddadii uu sugu karay inuu hiiraan iyo gobolka iyo baladweynaha uu gaaro noo su'aal muhiim ah awlan hadduu xirinayo madaxweynaha in oo magaalada xog uu soo ku yimaaday haddii shar ku yimid ee filna Soomaaliya kaanta iyo la soo aroosiyay وهذا بردني أنا بردني هالمليون إن كده وكنور أنا يعني 5% ربيتهم كده هو ماكو مرسول وين مدحونه هذه إن السياسية أو هي الربو إن حكم كيس الأغبار ومدى سد حسب الخير أما بالخير وبردني كوي ما كنا إذا أتكست على ما تقولوا ليش أنا كان هذا مربى ذا نعشقني لكن مدحونها إن وحفي عن ضد كسر حافظه إن يباران ay research ka sameeyaan kadibna ay umadu soo bandhigaan waxaan ugu dhawaa wali in arinta la isku haysto oo shacabka rahiran ay tabanayaan wali publicly uga mahadin marka laga hadlo marka laga reebo shalay shalna arintaas soo mahadal qaadin ba shakhsiyan la kulmaya qabiilan la kulmaya ma aha waxa meesha u tagay ma waxa la isku haystaan ma laba gobol wax isku darsatay madaxweynaha caasimadii hal gobol asu qaatay very easy xayno shalay inuu qaadlay ahay in dhow tilaabo inuu qaado tilaabtu kubad waxay ahayd inuu yiraahdo yaani in markasta oo qof gobolka shabeelada dhaxa ka soo jeedo ama gobolka hiiran ka soo jeeda hadii uu yimaado caasimada dhexe ee jirto hal wareejiyo sax ma maxaa xal reer hiiran waa su'aal inuu soo dhigay ahayd ee dadku ku mashquulaan galat kasu xalayay ba brito hada caasimada dib soo wareejiyo oo ninka time kiisu u dhamaado oo kadib inuu heer heeran madaxweynaha oo hadana caasimada loo wareejinayo waa su'aal ad kasto aqoon la ay dhulka dhig karto way waa ku labo waxa kala to maaragtay soo bandhiga la rabay waxay ahayd inuu ka tacsiyeeyo intuu xukunka haystay oo 14 bilood ah dadkii gobolka Hiiraan ku dhamaaday magaalada Baladweyne dadkii la xiray dhaqaale lagu baabiyay shalay ugu dambeysay inuu madaxweynuhu ka tacsiyeeyo xilna ka bixiyay ahayd haddana yacni dadku waxay isla markii yacni ayagaas hor imaan lahaa oo doodii ka dhaxlan lahayd midna soo mahadal qaaday وحمال الربي مدحونون سواد القادة وحي أحايدي أن يعني مستقبل كاهير شبه له أن يعني وحلا وذلي هاي سيكون نقل لحي هذا يعني مدحونه سواد هذا القادة مركا مدحونه أن هدوه كان نرسوهنا ومرة منه أنا نهضو كسيف فوق عنا مدى بعد بلدينو جو بلدينو نقول لار سنة إنو يماذا مدحونه بلدينو جو جري أسوا مدحونه كحاقينو جو جري سوق قبنا تورا هو شوغا شبانا ذا لك حوكي ماجري يعني عد هورتا قنادي عد دوت كقفتي مجري حد ما حد دوت كان يعني أرنت أصلا فهم هذه مهم واحد مركاني واحد سلاحي أن مدحونه فرصة دوينو لابا جربا أو أدلو سواي مركو عاصمة دمغارد مقدشة تبا أمور ريسي دور شليسي أدو أبردري شرعي أبردوينو قاف كستب أقيمنا أدو أبردري
marka aniga waxaan islahay ka siyaasi ahaan oo ka soo jeeda Hirshabelle ana waxaan u baahanahay in Hirshabelle la dhisanto waxaan u baahanahay Hirshabelle isxisato waxaan u baahanahay yacni qol kasta in ay xaq ay ku leedahay Hirshabelle la hesho in muhiim baahan caasimad la wareejiyo iyo Hebel la wareejiyo Hebel la yaa laakiin waxa loo baahan yahay dastuurkan in maartay reform lagu sameeyo tusaalaha kale to in hadii oo madaxweynashii kor ay shaqeyn lahaayeen oo si wanaagsan u shaqeyn lahaayeen oo Hirshabelle isku furan lahayn Hirshabelle maaragtay dowladdeedu ay meel kasta tuulo kasta ay gaari lahayd yani dadku kuma mashquulan cid madaxweynuhu noqonaysa laakiin madaba cid kasto meesha timaada aysan shaqeynaynin qolo kasta oo mataladii in iska aragtay u baahantaa marka waxaan sidaa horta yacni mid gudahan Soomaali haysatana taas waay Hirshabelle mid haysatana taas waay si looga gudbo waa mid maanta dooda noocaas in la furo loo baahan yahay marka waxaan islahay wari madaxweynaha fursad u furan oo yacni doodahaas oo bannaanka keenin karo tusaale ahaan kala taxta wala kala qaadin kara caasimada iyo iyo waxa la kala qaadin kara in wala kala qaybin kara xukuumadda meel laga dhig kara baarlamaanka meel laga dhig kara hadii xukuumadu joohr noqoto oo golaha fulinta madaxweynaha gaabnaa dad joor noqdaan barnaamijka bulshada la keen kara yani mar wadaafa barka sadu ama joor madaxweynaha ka soo baxo ama balac ka soo baxo ama bulshada ka soo baxo dadku mashquul ku noqomaayaan laakiin aragtidaas waxa loo baahan yahay in la soo bandhigo dadka wax laga weydiiyo marka haddii aniga aad ilaahay santuuqan wada halka halkaan ku jira inad furtan aad rabin yani wax macnaheysa soo kordhinaysa ma jirto marka arintaa dad badan ay ku soo celcelinayaan oo ah madaxweynaha Hirshabelle uu xeernahay dad inuu soo dhiman dad waa dhinteen in badan dad badan oo dhintay dad badan oo dhaawaca dad badan oo maanta maarta cuuriyaan ah anti badan oo baabaday waxaan soo kordhin marka madaxweynuhu hadlo oo waxa dhabta oo meesha ka taagan inuu ka hadlo aad ay muhiim u tahay yani saas ayaa aadiyad dulus inta san gelin waxaan rabaa halka inaan si daba socdo ah madaxweynuhu dhowr mar buu fursad u haystay in Hirshabelle wada hadalkeeda iyo nidaamkeeda sidii looga wada hadli lahaa ay soo martay balse uusan ka faa'iideysanin dhinaca kale waxaa dadka inta badan siyaasadda la socda gobolka Hirshabelle iyo Hiiraanba waxaa la tilmaamayaa ama ay leeyihiin intooda badani madaxweynaha haddii waa madaxweyne la doortay si uu doonaaba ku yimaado baarlamaan baa doortay waa madaxweynihii Hirshabelle oo dowladda federaalka ay aqoonsan tahay maamuladii dalka jireen ay dabcan laga wada aqoonsan yahay Cali Guulla waa madaxweynaha Hirshabelle inuu yahay waxaa la isweydiinayaa waxaa leeyahay hadiiba tan ay dhacday tallaabo tallaabo xigta reer Hiiraan iyaga laftigoodu maxay wax xeerin waayeen oo madaxweynuhu hadduu leeyahay inaan reer Hiiraan la hadlo baan doonayaa oon magaaladooda iyo guryahooda iyo fadhigooda ugu tago oo aan la hadlo wixii tabashay jirtan aan dabcan aan xaliyo oo sida ay rabaan aan sameeyo iyada laftigeedu Cali Guulla oo lama odhan karo wuxuu u waayay fursad inay reer Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka iyo dadkii beelaha deganaa ay siiyaan maadaama laftigoodii aysan jawhar imaaneynin oo aysan meeshan kula naqaashisnayn lahayn horta Cabdulqadiru aqoos waxa uu muhiimsan midka dadkaadu ku aqoonsadaan haddii si dadkaadu ku aqoonsan dowlad goboleedka kale ay aqoonsatay iyo reer Hebel ay aqoonsatay macna kuma samaynayso Hirshabelle madaxweyne Cali Guulla waa kaan laakiin dadkiisu inta badan ma aqoonsana xukunkiisa kuma faraxsana sababtuna macnaha shaqsiyadiisu inay xun tahay maaha sababtu maaragtay in hoggaamintiisu inay xun tahay maaha laakiin qaabka ku yimid waa iyo ugu dambeyntii qaabka wax ku wajahay reer Hiiraan aniga hal wax ku eedeeyaa haddana waa rabo halkan ka sii jeediyo dad badan oo reer Hiiraan oo iguma muwaafaqsana maan dhowda dad aqoon yahaynaan aad u doodaynayo reer Hiiraan inta badan oo iga soo horjeeda aniga waxaan dhahay dabageed iyo Nikal Hiiraan Cali Guulla waa isku mid dabageed iyo Luqmaani Cali Guulla waa isku mid yani waxaan la dagaalamo system waa inay noqoto waa inaysan noqonin shaqsi marka maadaama nimankan isku system ay yihiin Hirshabelle ay wada hoggaaminayaan in kulligood la wada diido yacni sida saxda saas ah haddii aan la wada diideyn in la soo wada dhaweeyo sida saxda saas ah marka taas waxay ila tahay reer Hiiraan inay aniga shakhsiyan aan u arka in ku aadaysan yahay laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa ushu ninka dheeree dhifata Cali Guulla meeshaas oday ka ah reer Hiiraan wuxuu ku qaabili karaa Jowhar oo caasimadda Hirshabelle ah
مقدسه وانت بدن ومدحون الجو وقابل كري ان دودو فر كري لكن علي نحبين ايمانه هو حوق صاري انه بلدوينه صون هضلين ومارتي ام حوق كتب ام حالتها كتب انه تو حد ما انتو الجو قالوا بلدوين ودول صوماليا اد على قلنا وكله مجرتو ان هذا مدحوين فرماجه سابوده هذا مدحوين هرشو الله كقل مذوق مارك تقول ورسا وده هذا بحنا هرش الله محل يري فرصة لسكوها يو محل سكوفان محل سكوفان مارك هذا عنو قلنا هذا حال صوت حتى نسكسوين.